wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Dhawaan u soo magacaabay xilka wasaaraddaasi ayaa maanta si rasmi ah xilki ugu wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Maxamed Awd Daahir muasibadan xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka wasaaradda beeraha waxa ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda madaxda kala duwan ee wasaaradda beeraha iyo marti sharaf kale waxaana halkaasii khudbada ka jeediyay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dawladda hore ee wasaaradda Cabdi Waaxid agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Ilka Case wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo wasiirka xilka la wareegay Axmed Muumin Seed waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaad arkaysaa iyadoo duruufo badan iska jiraan muddadii ugu horreysay kaydkii wasaaradda beeruhu ay haysan jirtay oo kale inay maanta jirin iyadoo looga baahnaa oo ay mas-uuliyadda wasaaradda beeruhu tahay 4 milyan inay cuntadeeda dammaanad qaado duruufaha ku wareegsan darteed oo ay ka mid yihiin berigii hore dadka xoogga u ah beeraha beeraha joogi jiray waxay odhan jireen waxaad beertaada ku siisa bahdaad kuma siiso falsafada noocaasu qofku aaminsanaa maanta tii dadku ma aaminsana inuu magaalada usoo dhaadhici kuuli noqdo ataar kuna ayuu aaminsan yahay iyo ballanqaadka madaxweynaha sida khudbadiisa u dambeysay ee maalinta xilka la wareegayay ka sheegayna waa waxyaalaha muhiimadda gaarka ah xukuumadda cusub ee mudane Muuse Bihi Cabdi insha allah ay siin doonto laakiin caqabado badan baa jira runtii oo hortaagan maanta inaynu helo cunto inagu filan oo ay kow ka tahay muhiimadda wasaaraddu lahayd inaan la siinin haddii xagga dowladda tahay iyo haddii xagga u diyaar garowga tahayba waxa ballanqaada rabay inuu wasaaradda si cadeeyo هذه وسائل دين مثالية دي دون قطون انتي يا ريدي بيتكاش كايدي شغالة بشاتي دي وحالة وانا سوى شغطة جوا النقنو هذه حق قدر قطين العقل القليو اي نبهري كما القلنا وحي نقنو يسبد الكيمات دو هل كا وحي يالا افريت وان عقبا يالا دلا دي وسائل دي وزي واحد برادا زي قامات بقول لك انيش بروت دي لهي روح ينسي هذه رب بيش دي اوسف حامي ماشا دي لهي دي لهي من كبري لهي نسي انت كهر ريسا وان برنامج عرف oo aynu mataqaanaa waxa ku soo saarayno oo aynu qorshe adag ku leenahay oo miisaaniyadda ina gacanta ku haya aynu ku darno oo ballanqaadadii xisbiga iyo barnaamijka xisbiga ay ka dhabeynno la sameeyaa marka hore wasiir waxaan kugu soo dhaweynayaa ammaan kugu wareejinayaa shaqaalaha iyo wasaaradda beeraha oo sidaad isku cusub tihiin sina korka ka haya waad isku cusub tihiin oo xilkanad ugu timid waad isku cusub tihiin hase ahaatee ningeesiyaho aad u dagaalamaad ahayd kolka xisbiga ku jirtay oo shaashada aad wasiir diyaa gasimo miisaaniyadda wasaaradda lama sheegin sababta loo sheegay waa maxay waxa loo sheegay ayaa waxa weey miisaaniyadda wasaaraddani waa zero aad u hooseysa for waxa weeyaa wasiirro wasaaradda sidee marka soo raacan noqonaysaa in wasaaraddii wax soo saar laga filo miisaaniyadeedu zero ay noqotaa labadaas isma qabanayaan marka xukuumadda cusub waxaan anagu madaxweynaha ula tagi doonaa miisaaniyad cusub oo ay wasaaraddu ku shaqeyso iyo shaqaalaha oo iyo kuna saayidee 7 sano xamdan loo yimid doona iyo waqtiga ay kar waxay runtii waqti dheer noqon doona inay iyo kuna helaan gunna ku filan ku dadaali doona saan ku soo محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسة.